مدحوينها جمهورية فدرة كسوماليا محمد عبد الله فرماجة وسحر الشركة دورشوين كدلكا أي أقام هاد علي كسمها الرئيس وسارها حكومة فدرة كسوماليا مدحدة دولة قبلية إيا قدوميها قبل كبنادر مدنانت أيسيان إلا سي أنبقى لما يسيرك هشيسك دورشوين كا dankooda madaxda shirka qaybta ka ahayd ayaa ku bogaadiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyay muddadii wada hadalladu socdeen isagoo xoog saaray in si wada jir iyo wada ogol ah lagu dhameeyo arrimaha doorashooyinka dalka warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wada tashiga doorashooyinka iyo dhameystirka heshiiskii samareeb 3 Muqdisho September 17 labakun iyo labatan warmurtiyeed shir ay isugu yimaadeen madaxda dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka ah oo uu shir guddoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayna ka soo qayb galeen kusimaha ra'iisul wasaaraha mudane Mahdi Maxamed Guuleed madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye madaxweynaha Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish shirkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho intii u dhaxaysay 13kii iyo 17kii bishanan ku jirno ee September 2020 shirka waxa uu daba socday kulamo isdaba joog ahaa oo ka soo bilowmay samareeb koow oo ay isugu yimaadeen madaxda dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ah iyo Puntland Jubaland Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka dhacay samareeb 2 oo uu ka dhashay aan idhaahdee shirkii samareeb 2 oo ay wada tashi ku yeesheen madaxda dawladda federaalka ah iyo madaxda dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir oo la xiriiray sidii dalka doorasho waqtigeeda ku qabsoonta oo ay uga dhici lahayd waxaa xusid mudan in shirka Muqdisho uu dhameystir u yahay heshiiskii samareeb 3 shir madaxeedkan inta uu socday waxaa la isla gorfeeyay xaaladda siyaasadeed amni iyo bulsho ee ku hareereysan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka federaaliga ah iyo tan madaxweynaha taas oo ku dhacda waqtigeeda si waafaqsan heshiiskii dhuusamareeb haddaba iyadoo taas laga ambaqaadayo waxay madaxdu ku dul shaqeeyeen heshiiskii ka soo baxay samareeb 3 falanqayn dheer kadib iyaga oo dhowraya midnimada dalka iyo wadajirkiisa tixgelinayana xaaladaha amniga iyo siyaasadeed ee dalka ka jira loona qaban lahaa doorasho xilligeeda ku dhacda waxay isla qaateen qodobadan soo socda qodobka koowaad in dawladda federaalka ah ay magacaabowdo guddi doorasho oo heer federaal ah kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dawlad goboleed ah in deegaanada doorashooyinka dawladaha xubnaha ka ah ee dawladda federaalka ah lagu asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobollada uu ku dhisan yahay dawlad goboleed kasta in tirada ergooyinka xildhibaan walba u codeynaya ay noqdaan 101 ergo oo matalaya beesha wadaagta kursigaas in xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka bulshada rayidka ah iyo dawlad goboleedka in qoondada haweenka ee 30% ah la ilaaliyo in baarlamaanka heer dawlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare in xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliland
ay soo doortaan ergo matasha oo wada jir ah in doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliland ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo 1 November 2020. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay'adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan. Madaxdu waxay adkeynayaan in xurriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan, sida ku cad dastuurka ku meelgaarka ah iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaas darteed, waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tabiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaadaa wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashooyinka. Shirku waxa uu u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda galmudug sida ay u martigeliyeen shirkii taariikhiga ahaa ee Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3, sidoo kalena waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sida diiran ee ay u soo dhaweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuuddii ballaadhnayd ee la socotay. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii wadahadalladu socdeen, isagoo xoogga saaray in wadajir iyo wada ogol lagu dhameeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ugu dambeyntii, shirku waxa uu bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysaneyso dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Dhammaad, intaas ayuu ku dhammaaday sida uu qorayo heshiiskanina. Waxaa la horgeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo baarlamaanka federaalka ah si uu u meel mariyo. Helitaanka shirka waxaa ka soo qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdixasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamed Cumar Finish Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV xarunta magaalada Muqdisho.